Griezmann, Pogba! Pogba! For France and possibly now the world. ساعد كوبن ayaa ka hartay in la baasto ciyaarta ugu horeysa ee koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2022 lagu qabanayo dalka Qatar. Tartankan oo ah midka ugu xiisaha badan kubadda cagta ayaa 4 sano oo mar la qabtaa. Waxaana ka qayb gala xulalka adduunka. Waddamo waaweyn ayaa iska xaadiriyay Qatar, kuwaas oo mid walba hammigiisu yahay inuu ku guuleysto koobka kubadda cagta adduunka. 28-ka cisha oo uu soconayo koobkan waxaa lagu ciyaarayaa 8 garoon, kaas oo midka ugu weyn uu qaado 80,000 oo qofood. ciyaarta ugu horeysa 20-ka bishan oo axadan ah waxaa lagu furayaa martigeliyaasha koobka ee Qatar iyo waddanka Ecuador ee ka socda Latin America. 32 oo ka socda 5 qaaradood oo adduunka ayaa ka qayb galaya koobka kubadda cagta adduunka. 5 waddan ayaa ugu cadcad, kuwaas oo loo saadaalinayo ku guuleysiga koobkan waxay yihiin xulka lagu naaneysa Selecao oo Brazil loo yaqaan, Argentina, Jarmal, Faransa iyo waddanka Belgiumka. ciyaaraha oo ah mid xiiso badan waxaa la soo gabagabeynayaa 18-ka bisha December ee soo socota. Brazil waa xulka ugu guulaha badan koobkan, iyaga oo ku guuleystay 5 jeer, waxaana sidoo kale ay yihiin xulka ugu guulaha badan ciyaaraha. Italy iyo Jarmal ayaana ah ku guuleystayaasha booska labaad ku jira. Tan iyo 1998-dii koobka adduunka waxay ku guuleysanayeen dalalka socda Yurub, marka laga reebo Brazil oo sanadkii 2002 ku guuleysatay. Faransiiska ayaa ku guuleystay koobkan 1998-dii, halka Brazil sanadkii 2002 koobkan ay ka qaaday Germany. Si la mid ah Italy, koobkan 2006 waxay kaga guuleysatay dalka Faransa, halka 2010 Spain hal iyo eber ay kaga adkaatay waddanka Netherlands, kuwaas oo koobkan ka qaaday. Jarmal ayaa Argentina hal iyo eber kaga qaaday 2014, halka 2018 markii ugu dambeysay Faransiiska 4-2 Croatia uu kaga adkaaday. Waxayna 20 sano kadib xilligaas ay ku guuleysteen koobka adduunka. Here's Mbappe! Oh my word! The first teenage World Cup final goal since Pele himself. Hal mar ayaa koobka adduunka lagu qabtay qaaradda Afrika, waana sanadkii 2010 xilligaas oo Koonfur Afrika lagu ciyaaray. Shabalala! Isbin ayaa xilligaas hal iyo eber waxay ciyaarta finaalka ah kaga guuleysatay dalka Netherlands. 20 sano kadib ayaa lagu ciyaarayaa Aasiya, waxaana xilligii ugu dambeeyay oo koobka adduunka lagu ciyaaray Aasiya ay ahayd sanadkii 2002, xilligaas oo lagu qabtay Korea iyo Japan. Brazil ayaa 2 gool iyo waxba kaga qaaday dalka Germany. Ka guuleystayaashii koobkaasina waxa ahayd xulka Brazil. Roberto Carlos has not many. Ronaldo is dummy. Ronaldo! It's 2-0. Mucaashaqiinta kubadda cagta ayaa il gaar ah ku haya koobka kubadda cagta adduunka oo ah sanadkan mid xiiso gaar ah wata. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.